وزارد ده أريمه دبده الصومالية أيام مانت مقدشو كقبتي شركة لباد قرب جوكت الصوماليات دلك دبده أغوص ولابتي شركة أيام واحا كسو قيب غلي وزيركة ترسان حكومة ده فدرالك الصوماليا قيبها كالدوان بولشدة إيا قرب جوكتا وحانا سيوين لغولة فقري مهمة ده أيلا ده هاي إن قرب جوكت الصوماليات ده هاي مال قشدان دلك إيا سيدي أي وقيب قادن لهايين اسمها دولد نمدة دلك aga simaha waaxd ee jaaliyadaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ugu horeen ka warbixiyay shirka qurbi joogta ee maanta ka furmay Muqdisho ee wasaaraddu waxay u taagan tahay iyo waaxdeedaba dalkuna u soo jeeda qurbi joogtu waa dadkii Soomaaliye tira la sheega 4 milyan 3 milyan iyo xooga anuu waxaan isla ila 4 milyan inay yihiin qurbi joogta Soomaaliye walaalayaal dhaqaalihi iyo businesskii iyo ganacsigii dalalka kale la geyn la dalkeena lagu soo celiyo baanan baan haysanaa shirkadan oo gol baan haysanaa telecommunication annagu leenaan haysanaa baanan Soomaaliya leedahay haysanaa een waxaan ka codsan lahaa qurbi joogta Soomaaliya dalkii dib ugu soo noqotay iyo kuwa dibadda joogala dhulka Soomaaliyeed iyo gobolada Soomaaliyeed ee dawladda xoreysay inay maal gashadaan oo dib u dajin dadka u sameeyaan oo ka qayb qaataan gabdhaha Soomaaliyeed ee markii hore riskiga u bareeray ee qurbi joogta oo halkan jooga oo dhiguna dhiirigeliyay shirkan sida walaashay shirkadda Biden ee Cafe iyo Easter iyo muxuu ahaay Hadiya iyo gabdha fara badan iyo qaar kale oo telefoon loo soo diri jirayba in dalkii la maal galiyo lagu soo noqdo dalkii gacan loo fidiyo sidii dalkii aqoonta iyo caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo intaba looga dhisa oo skills kasta oo jira qayb aad uga qaadan lahayd wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Hassan Macallin ayaa bogaadiyay shirka qurba joogta ee maanta ka qabsomay Muqdisho waxaan rabaa markii la yiraahdo qurba joogta waxaa lagu dhiirigelinaa inay dalka dib ugu soo laabtaan oo dalkoodii maal gashadaan waa fiin kama mawduuca oo maaragtay runtii shirkan si weynaha loo qabtay waana wax mudan in loo soo wada istaago oo aan soo wada dhaweyno oo aan dowrkooda iyo kaalintooda aan muujino waxaan rabaa inaan ku daro qayb kale oo ah pointiga la yiraahdo qurba joogtu waa asset qurba joogtu waa hanti waaye ummadaha ama dowladaha ama bulshooyinka u arka inay yihiin hantina aad iyo aad uga faa'iidaan marka waxaan ku dani lahaa sidii looga faa'iideysan lahaa keliya maahane waxaan rabaa sidii ayaga laftigooda loo maalgashan lahaa Soomaalidu waa qaxooti yuuday ikhtiyaar kumaysan bixin badankood 90% wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi ayaa sheegay in maalgelinta ugu weyn ee dalkeenu helay 30 sano ee la soo dhaafay ay sameeyeen qurbi joogta Soomaaliyeed. Waxay tahay qurbi joogteenu waa sida la wada sheegay, la wada qiray badbaadiyaal, waa lagu tilmaamay, waxaa lagu tilmaamay asad inay yihiin, waxaa lagu tilmaamay cuquushii dadkan, al-cuquul al-muhaajira, adduunka saasaa lagu tilmaamay. Intaanay duruufka ahayd baa dalka ku hartay wixii intii rag dhaqaaqi karay iyo dumar waa la dhaqaaqay oo han weyn lahaa iyo sida looga faa'iidaystay runtii fursadaha ay uga faa'iidaysteen dadkan dowladaha ay tageen oo waaweyn oo ma aragtay wax kasta u dhammaystiran yihiin inay aqoontii dowladaha siyaasadii dhaqaalihii arrimihii bulsho dhammaan inay ku milmeen iyadan runtii dowr weyn oo magaca Soomaaliyeed kor u qaaday waay oo aad arkaysaan meel kasta Soomaalidu inay hadda ka soo baxayso wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaato nolol xumo iyo sharci la'aan ah ay ku haysato dalalka ay joogaan dadaal badanna ay ku bixin doonto dowladda sidii wax loogu qaban lahaa dadkaasi isagoo ugu baaqay qurbi joogta Soomaaliyeed in ay maal gashadaan dalkooda hooyo intii ay maalgelin lahaayeen wadamo shisheeye sanadkan bisha faafto waxaa golaha xukuumadu ay meel mariyeen siyaasadda qaran ee qurbi joogta
وسياسة بلوعة وحبضا إن لغدر لغكر ليو لبلارية وباهم حسأهاته دمين الهيستن مركا أين سيدنا كلا شروع قبصنا أين ناحن دونا أو كردين دونا أو أين وحي كمقان أين كودر دونا لكن وإنو بلو أين كودر قاقني سياسة داس منحر كيدو وحوية ولا لها ندبت جوغة سيدي أي ودن كوكسو هيرين لهايين وكاسونان لهايين وغنى فأيديسان لهايين سيدو كلا وحي حكومة إيادنا أي متغانا كوة جبينيسا إن جوغي يحسلوني دي يفرستي جبتي سيدي أي دولة دوتور سكسار لها داتك إني يعني نيات سنين أي كوشا قيستان دل كوش على هذا نوع بورتا كان استعدو ونفض هذا السوء سيدي ودك أسو قل لهايين أما وحي الدولة دكاك حنا الله بفض ذي لها انتي شروينها والسعودية أي وحا لقبتي دود لحريرتا وحتركا داتك قرب جوكتا زكري أحمد موسى تي فيك شبالة مقدشو